cudurka duumada ama malaariyada waxa uu ka soo askumaa qaniinyada qaneecada, waxaana dunida maanta ay u dabaaldegaysaa maalinta malaariyada adduunka, iyadoona khatarta malaariyada la sheego inay dad badan u dhintaan. 2 daqiiqaba waxaa dunida ay sheegtay in hal cunug uu u geeriyoodo khatarta cudurka malaariyada. Dowladda Soomaaliya oo xilligani la daalaan dhacaysa xakamaynta cudurka coronaviruska ayaa maanta dib u xasuusanaysa maalinta caalamiga ah ee malaariyada adduunka ee 25-ka Abriil. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, Dr. Fawzia Abikar Nuur, oo saxaafadda waqti kooban kula hadashay Muqdisho, ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay la tacaalaysa khatarta cudurka safmaraynta ee coronavirus, waxaana ay hoosta ka xariiqday in haddana aysan dowladdu hilmaamsanayn khatarta la xiriirta cudurka duumada ama malaariyada, taasina iyadoo ku duulaysa ay waddo wacyigelin la xiriirta in laga hortago cudurkaasi qaneecada. Dowladda waxa ay ku dhawaaqday in ay ka go'an tahay wax ka qabashada iyo dadaalka lagula dagaalamayo faafidda cudurka malaariyada, waxaana wasaaradda caafimaadka ee dalka ay sheegtay in ay qaadayso tallaabooyin lagu buufinayo goobaha ay ku badan tahay qaneecada, iyadoona markaasi la qaybinayo mar qaneecooyin si looga gaashaanta khatarta qaneecada iyo duumada. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Abriil 2020, waa maalintii duumada adduunka. Annagoo ku jirna howlaha adag ee coronavirus, haddana ma aha in xakamaynta duumada aan ka mashquulno oo sidaas dad noogu dhintaan. Wasaaradda Caafimaadka waxaa ka go'an xakamaynta cudurka duumada, maxaa yeelay adduunkan 2 daqiiqaba hal cunug ayaa u dhinta cudurkan. Sidaas daraaddeed, waxaan mar walba u taagannahay inaan ka hortagno dhimashada carruurta iyo hooyada u dhimanaya cudurka duumada. Innagoo la tacaalayna cudurka safmareenka ee COVID-19, dhammaan howlihii xakamaynta duumadana way sii socon doonaan, kuwaasoo ay ka mid yihiin maaraynta xaaladaha, qaybinta mara kaneecada, iyo buufinta meelaha ay kaneecada ku badato. Dowladda waxaa ka go'an inay ku bixiso dadaal walba oo macquul ah sidii loo xakamayn lahaa cudurka duumada dhammaan Soomaaliya idil. Cabdixasiis Ibraahin Axmed, OK TV Universal, magaalada Muqdisho.